السلام عليكم كسو دو تحنين وسعد كسبسنا بوغا 48 لو سباوا افرتن جديده شرعيه اوده شرعيه سيدهات ايان مرينا شرعي سيدهات و خوكلي ميك اذر بيبل كم تو يو يوز بيت اف نيسيسري ددك كلا اديغه كو يمادان هدي ربتي هدي ادي ربتي بسو دب ددكاس شرعيه و خو كبريا هل ارين او بلي ادنكا كسبسن او ادي ياد خطر وا بلي ادنكو ماركاي ارين دعدو لبا كلا بخان دو سوري اكتا ان دو سو دايركت كو كفل عليه وحا دعيه او رياكشن سميه او اوغلاده ايموشن كود درين كود انو كخوغبتو wadadka go'aan kasto ay qaadanayaan badana ku base gareeyaa ama ku xukuma xaaladda marka ay ku jiraan madareenka ay ku jiraan waxa badan tahay hadii ay xanaaqsan yihiin inay go'aan negative qaataan hadii ay faraxsan yihiin go'aan positive ay qaataan go'aankooda dhanbu wuxuu ku xiriirsan yahay dareenka marka ay dareemayaan and those who direct waxa weeye wadadka emotion kooda ka adag wadadka sida fudud aan laga xanaajin karin sida fudud aan looga farxin karin wadadka haday wax dhacaan emotion kooda intay qabtaan istaajiyaan xaaladda sida wax u jiraan wuxuu fiirinayaa kubugu wuxuu ku barayaa waxa weeye hadii aad rajinaad awood yeelato dadka aad manage gareysid ama aad xukuntid laba xeebo sameey ko waxaad noqotaa qof emotional intelligence leh emotion kaas iyo dareenkiisa ka adag aan si fudud looga xanaajin karin si fudud looga farxin karin qof bil aadan ayuusan baran batamadaada la taataabto si lagaga xanaajiyo si dareenkaaga loo bedelo yuusan baran qofna laba hadii aad rajinaad dadka inaad xukuntid emotion kooda fahan hadii aad qofka kale fahantid batamadiisa waxyaabaha ka xanaajiya waxyaabaha ka farxiya sida lagu deji karo hadaad fahantid qofkaas gacantiisa kontroolkiisa adiga gacanta ku haya si fudud wuxuu ku leeyahay dadka kale emotionkooda bar sida loogu ciyaaro I don't know waxa kuu kale fikirnaad qof kale bil aadan aad emotionkiisa ku ciyaartid laakiin waxa muhiim ah inaad fahantid inay jirto dadka qaarkood inay dadka kale emotionkooda ay ku ciyaaraan qofka markii doona ay ka farxinayaan markii doona ay ka xanaajinayaan muhiimadu waxa inaad ogaatid qof bil aadan aadan u ogolaan inuu adiga emotionkaaga ku ciyaaro dareenkaaga uu ku ciyaaro anytime uu ka farxiyo anytime uu ka nixiyo anytime uu ka xanaajiyo ha u ogolaan qof bil aadan si aad awood adigu gacanta uga haysid maxaad ka leedahay sharcigan ma sharci wanaagsan baa mise waa sharci xun haddii si loo fiiriyo ana waxa is leeyahay wanaagsan yahay oo wuxuu ku barayaa inaad emotionkaaga control shid sidoo kalena wuxuu ku barayaa inaad dadka kale emotionkooda aad awood u yeelatid inaad manipulate ku samaysid ama aad ku ciyaartid qofka kale meesha rabta aad u leexisid control shid adigoo emotionkiisa controlaya شكرا لك انت سكسون كابيا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته باي باي